Roobabkii guga ayaa ka urtay qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Daadmareed, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Harasheekh. Deegaanadani oo markii hore ahaa kuwa ay ka jirtay abaar xoogani, ayaa roobabkani ka da'ay waxay noqdeen kuwa lagu dirsaday dad iyo dunyaba, waxaanay biyeeyeen goobihii biyo galeenka ahaa ee deegaanadaasi ku yaalay, sida barkadihii iyo balliyadii. Roobabkani ka urtay gobolka Daadmareed ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo maanta salaad roobdoona laga tukaday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Wa Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed Xudeyfi, CBA TV, Hargeysa.